Italy. Tawa tala wala wala gwee tino. Tawa o asiga tartama haga fane taakule Muhammad Fai. Tartama haga fane taakule Muhammad Fai. Tiri gowane taaddi laka bihi ay tiri gowane taaddi laka bihi. dastuurka cusuban wuxuu keenay waxa la yiraahdo devolution in ma aragta shaqada howlaha devolutionka service in ma aragta Wajir County oo madaxweynaha ay ku lahaato anaga aan ismaamulno reebas weyna marka hadii miiskii wax lagu qaybsanay wiilkiinu inii fadhiyo labadiina wiilba ay inii fadhiyaan waa arrin lagu farxiso maahan ma qaadanaysaan abu gacmaha liigu tuso inaa wardheere iyo maxamed cilmi aad qaateen gacmaha bili waa yiri si fiican ha lii tuso ma qaadeen dowladdan waxaan u sheegayaa ree habas weyne taariikh 28 bishi saddexaad ani iyo gobanaga oo la rajaynaya maxamed cilmi in aan nairobi aan fadhiisanay anoo u raadinayo wardheere line up u raadinayo meel la yiraahdo maqaayada Savana ayaan fadhiisanay asaga ayaa sheegi doona meeshaan ma aragta ayaa arrimihii ayaan ka mare dhalanahayna hadal haddii la bilaabo in laga mare dhalo soomaan mare dhalkii ayaan wadnaa dowladii haddii ay gacantaada ay soo gashay ma diidaysaa waxyaalaha meelaha kale lagu wado anaga ma ogolinaya waxyaalaha meelaha kale lagu wado mana ogolin anaga dowladda ma qaadeen wajaro xadabtiin shanta sano markay dhalanaysay meeqa qof oo taajir ahayd oo maanta ilmahooda dhex fadhida kontraktiga lagu siinaa intii la yiri waxoogaaga hasteen bixiyeen otorisation deen ka qaadeen hardware deen ka qaadeen gabaarilay kireeyeen deentiina lagu leeyahay guriga dhex fadhiyo gacmaha horsana ma la xisaabi karaa habashayna ku jir ma la xisaabi karaa warba jarba sida ku sii wadayna mise ka bedelayna daadnata waxaan u malaynaa warkeena soo gaabiyaa fiican ree habas weyne waxa lagu jira waa doorasho waxa in lagu dagaalamo la rabana xabadna ma aha bangad ma aha garuun ma aha waa kuura habas weyne maalintii doorashada ay dhacday haddii kuuriya alla seexataan mise habartii kale ay dhacdo dowladdii fadhiisatay ma kicin karna isbedel ma sugaynaa saan ku bedelaynaa marka waa in dadki wax bedeli kara hawshiideed hadda loo soo qondeeya aan u dhiibnaa gabana maxamed ibraahim cilmi cabdiraxmaan aadan cabdiqaadir cadow juwax loo yaqaana dhibita gabanahiisi waa inaa intaa u dhiibnaa hawshiideed maisku raacsan wardhaba naga tahay walaalyaalow lix bilood aan qur-aan akhrinayna annaga haddaanan ciddi dowladii hase raydinka dhasho fayl yira markaan akhrinayna waxaan leen ilaahay ow subxaanahu wa tacaalaa nugu hagaaji qab khayr qaba qaabkii
محمد فاي طبعاً قرر هو تكنون عن استاد ونقول قبك خير كخبي إلهي سبحانه وتعالى أمد دنتير الكدرت إن إسنين كان ياي وحن أمني إلهي سبحانه وتعالى ككي أوداي استاد تاريخ سقال بشي سيدينات أتشغلك بح كور نينو غاي ماله أرنتاد نوحي كتوسي إني حق إلهي لغا سوء إدمي ولا ليالو أتى إنسان جرما تمن جود الدوادية ما أنت ماشى وقك كورونا مرول واجورا قرا واجورا ما إن كورونا ترى بينك سنجير اللغة كانوا واجورا عرفت وانا لسعتا سو مالوي نودن وانا لسعتا أنا قاعدان أنا إد الدوادي وحقاف تقدم بينك إن ما وتبحت تبحت كل ملودا كرا ولا ليارو خير الله يسيء قنتي قن معيشة ننكانا سوبحيني ننكانا نلدسا أباسوي لعلم ساجدا وحايا للاواتو كله كله نمسي ليسين موبتين خاما ويرتي محانا ونسي ليسين كعما يتسا أدبا وماتين تارق سديد بركي لقارا بيش السقارا وحاربنا إلى تكورها أوردان محمد إبراهيم علمي ku xigan kisu yaa wardheere ya adawjuwa oo senator ah aniga waxaa dhigu dhisi karta kaliya marka maxamed ibraahim cilmi aad isto aniga wardheere baaladka waxaan ku qoranahay maxamed ibraahim cilmi hadda maxamed ibraahim cilmi aad dhisin ani ima dhisin meeshaan tusbax ma kaysan calaamada ay waa tusbax magaaladana waxaan ku soo galnaa quraan taanta iyo hees waa joojinay qof waxa doonaya diinta ayaa wanaagsan wax lagu doono anaga waxaan rabnaa maamulka waasu in dibkooda la faansanahay meeshaas in la fadhiisto oraxdaasi caana lagu gado qodaan lagu yibiyo macquul maaha 10 bilyan inay wajar imaato maamulkii oraxdaas ay fadhiyaan maxaa qab wajar biyo way leedahay laakiin mashiinta way ku yartahay dadkii way badanayeen wajir abaasweyna istaaran leenahay daawo ma lahan qashin markaa doos marto waa ura shaqaalihii ka shaqeeyay kaashal 3-4 bilood lacag ma qaadanin marka dibka abaasweyna sidaad u garanaysaan si ka sii darnaa u garnaa marka waxaa la dhahay usha waxaad u dhibataa degat ka qadagta waxaan idin keenay governorka mustaqbalka maxamed ibraahim cilmi oo ku magac dheer maxamed faay wuxuu ahaa xildhibaan wuxuu ka sii hore ahaan jiray oxfam coordinator buu ahaan jiray district level wajir waqtigii uu oxfam joogay shaqooyinkii uu qabtay waad garanaysaan waqtigii uu xildhibaanka ah wuxuu qabtay waad garanaysaan waqtigii uu wasiirka ahaa markuu wasiirka ahaana waad garanaysaan wixii uu qabtay nin cusub oo maanta maartay magaciisa iyo in la gado u baahan maahan waa nin soo shaqeeyay khibrad leh cilmi leh oo u qalma jagadan gafanarimada u qalma waay waxaan rabnaa maanta idinkoo reer habsweyne aad baad horta una sii badintiin deputy governor baad hesheen senator baad hesheen oo labadaba reer habsweyne marka dowladan sidoo wardheer idin sheegay hadday dhacdo idinka ay ka dhacday 5 sano horta dhibaatooyinka soo marteen wad ka raali ahaanaysaa wixii idin soo maray waan ogsoonahay anaga hadda wax naga qarsoon ma leh waxaanu keenay maxamed cilmi waxa waa inay solution iyo xal la gaaro waay halkaasayto nimankan loola maayaan markaan isku fiirinay ninka ugu fiican maxamed cilmi waay sidoo wardheer idin sheegay maxamed cilmi khibraddiisa waa la garanayaa waqtiyadii uu soo shaqeeyay sanooyinkii uu dowladda ku jiray sanooyinkii uu xildhibaanka ahaa intii oo dalbu la ogsoonahay walaalayaal waxaan u doonaynaa inaad na garab istaagtaan taariikh 8 hadii la gaaro codkiina si farxad leh si reen reen leh inaad usoo baxdaan aad na codaysanayaan ka codsanayaan insha allahu tacaala maja milli daatu tusbax iyo tooba naane waxaan reer wajir aan dambi badan aan galnay weliba dowladdeen ay naga gashay annagana aan ka aamusnay ilaahay inuu taas dambiga naga dhaafo istaafaartan badsanayna
لكن محمد لقالي أنا وعند ذاتي مجر وجر وجر مثل الواقع أنا كسؤال إن شاء الله يعني إذا كبل لقالينا وإذا كبل لقالينا دولة لقوة الجرة لو دنيا هاي أدول بكم قط لكن الشغالها أيها وماشى كم قط خير وجر وشقينا شغال الدولة نقرأين دبك قوي معاوى شغاله غلب لمسين ما شقيان وحام بلان قال يا باس وين سو ديستري ما انجل سو لعت انت لو بهنجل ما انت وحام بلان قال يا باس وين غيرتو الداس بوتي تار انت سب كاونتي اني ديستريكيا شو لو سو قلنا العقوبه لكينا لعت دكتوركا لعتيزا هاي سنه اسا لا تو سو غدنا غاريسا وخي وجه صوت كل شقديس ولانا ننك وجه وات انجينير gaariga dadka la shaqeynaya inta ay joogayeen wajar looma doonaa insha Allah manke tartarinta kulli hee dadka qalay wax walba inay inta joog habaas weyna laga maamulo ambulansiyaasha sabka wadka kulli inay la dhigay doona insha Allah oo shaqeeyaan xoolada qatada hadda abaar ka soo baxan Soomaa xoolaha dhamaadeen waxaan leenahay wad walba meel kaydo oo soo beer la dhiga markay abaar dhamaado xoolaha la siina yaan insha Allah soo beerayna magaalada habaas weyna sidoo u sheegay ado municipality wa magaalo weynate jiidadka in la banaay biyaha inay guriyaha dadka loogu geeyaa loo baahan lacagahaas laa account kale maadma wa insha Allah wa inay lacag kale la keeno oo doona la keeno oo laga shaqeeyo dadka aad aragteen ma weydiisan haydii waday oo jir jir maxay u dhumeen hadii dawladdi waxa la yiraahdaa county lacag badal la si ee la shaqeeyaleer county ga haday maarta tuugnimo ay gashay waxa la soo bina hay'adda oo arartay waxaan aaminsanahay kambuniyaash weyn inaan keenay warshada keenay karno oo shaqaale ay keeli karaan dhalinyaradeena xoolaheena suuq joogto in loo helo waxa jirta maarta meeshii xoolal uu qalay tii la dhoofinay gaariga loo gado insha Allah taasna waxa la soo bina خلاص وين ان شاء الله حينقوني مقال عزمده او وجهي وجهر مركه لغا سو غلا وا اني مركه قفكه سو غلا اسعركه وجهر قرحده لغا اركان ان شاء الله كترغلينا مركه من مونسبالتا كد غابنا مركه لو دها تصبح لهذا تصبح دا اني وريرو سو غلنا وما قليسين تصبح تصبح يا ليبا تصبح بالليبا مركه